madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane muuse biixi cabdi ayaa shalay munaasabadii loogu dabaaldegayay 82 guuladii kasoo wareegtay xilligii la aasaasay ciidanka qaranka soomaaliland ayaa khudbadiisa ku sheegay in midowda afrika ay mudan tahay inay tixgeliso shacabka soomaaliland qaranku wuxuu ku dhisan yahay waa in looga garqaado xadkii ma jabinayno sharciga afrika u dhigan ee xuduudihii isticmaarka ma jabinayno axda qarameedka ma jabinayno cidna dagaal kuma wadno walaaladayada ayaa khaldan oo leh aan wada gubanaysoo hadha ururka afrika ee xaruntiisu tahay adii sababa waxaa looga baahan yahay inuu xaqiiqda eego oo wafdigii uu soo diray 2005 ee yidhi arrinta soomaaliland way ka duwan tahay waxyaabaha ka socda dalalka afrika dib ha loo eego oo halkaasi ha laga sii aanbaqaado ayaan dariska iyo afrikada ka codsanaya ayuu yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi haddaba guddigii xaqiiqa raadintii ee ka socday midowda afrika ee soomaaliland soo booqday 2005 ee madaxweyne biixi soo hadal qaaday waxay booqashadoodii ka diyaariyeen bayaan 6 bog ka koobnaa oo ay kaga hadlayeen xaqiiqooyinka ay ku soo arkeen soomaaliland inta ay booqashadooda ku marayeen guddiga xaqiiqa raadinta ee ka socday midowda afrika waxay soomaaliland booqasho ku tageen intuu u dhexaysay 30 Abriil ilaa 4 bishii May ee 2005 si ay ugu kuurgalaan arrimaha siyaasadda, dhaqan-dhaqaale, amniga, bini'aadamtinimada iyo arrimaha kale ee la halmaala. Guddiga xaqiiqa raadinta ayaa waxaa hogaaminayay ku-xigeenka golaha midowda afrika waxaana booqashadan ku wehelinayay xubno kale oo ka koobnaa khubaro dhinaca amniga iyo milatariga guddigu booqashadooda soomaaliland markii ay dhammaysteen waxay dib ugu laabteen magaalada addis ababa oo xarintoodu tahay waxaana diyaariyeen bayaan dhowr bog ka koobnaa bayaanka dabagalka ee ay soomaaliland ku sameeyeen guddiga ka socday midowda afrika ayaa ka koobnaa 6 qodob oo ay ciwaan uga dhigeen booqashadii dabagalka ee ay soomaaliland ku sameeyeen iyo waxa ka soo baxay qodobadaasi qodobka 1aad haddii aynu xusno ayaa guddigu waxay ku faahfaahiyeen ujeeddada socdaalka ay ku tageen jamhuuriyadda soomaaliland iyagoo sheegay in booqashadaasi ay ka dambeysay casuumad ay dhanka soomaaliland ka heleen maadaama ay soomaaliland siis dabajooga midowda afrika sannadihii 2003, 2004 ilaa 2005 ay uga codsatay midowda afrika inay u soo dirto guddi u kuurgala xaqiiqooyinka rasmiga ah ee ka jira soomaaliland si midowda afrika ugu fududaato ka jawaabidda qadiyadda soomaaliland guddida booqatay soomaaliland warbixintoodu waxay ku sheegeen inay wadatashiyo kala duwan ay magaalada hargeysa kula yeesheen dhinacyada siyaasadda soomaaliland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sida madaxweynaha golihiisa wasiirada ergada ictiraaf u raadinta soomaaliland wakiilada ururada rayidka siyaasiyiinta xisbiya siyaasadeed iyo ururada haweenka waxaanay guddigu booqashadooda ku soo mareen dekedda berbera magaalada boorama magaalada sheekh iyo deegaanada ku xeeran iyadoo shacabka magaalooyinkaasi kulamo iyo wadatashiyo la qaatay dhammaan kulamada ay bulshooyinka kala duwan iyo siyaasiyiinta la yeesheen fariinta loo gudbiyey ee ay ka soo qaadeen ayaa waxay ahayd madax bannaanida soomaaliland inay lama taabtaan tahay gorgotana aan la gelin mar dambana aanay soomaaliya la midoobayn ayna doonayaan inay midowda afrika iyo beesha caalamkaba ay soomaaliland ictiraafaan alfa conar waxa uu ahaa guddoomiyihii midowda afrika ee wafdiga u soo diray soomaaliland 2005 guddigu waxay sheegeen booqashada ay ku tageen soomaaliland inay ku qanceen aynay soo arkeen in soomaaliland qiimeyn guud markii ay ku sameeyeen ay garwaaqsadeen inay soomaaliland leedahay dhammaan sifooyinkii ay dowlad madax bannaan yeelan lahayd guddigu waxay sheegeen aragtida gooni isu taagee ee soomaaliland inay soo bilaabantay sannadkii 1991 markii ay burburtay dowladdii madaxweynaha ka ahaa maxamed siyaad barre soomaaliland markii ay gooni isu taageeda ay ku dhawaaqday waxay samaysatay dastuur dhammaystiran oo qaab dhismeedka iyo awoodaha dowladda qeexaya isla markaana ay maamusho dhammaan dhulkii uu xilligii gumaystaha uu ingiriisku maamuli jiray ee la odhan jiray British Somaliland dhul ahaanna ay xal la leedahay
badacaas iyo gacan kaadmeed ayna ku nool yihiin in ka badan 3.5 milyan oo qof, waxayna guud ugu qireen inay Soomaaliland si buuxa u hanatay dowladnimo. Marka loo eego koonfurta Soomaaliya iyo gobolku sida uu u gubanayo, sida ay guddiga midowga Afrika ee Soomaaliland soo booqday ay warbixintooda ku sheegeen, guddiga xaqiiqa raadinta ee Soomaaliland booqashada ku yimi waxay booqashadooda ku ogaadeen arrimaha soo socda. Soomaaliland tan iyo markii ay ku dhawaaqday gooni isutaaga inay ku dhaqaaqday hirgelinta nidaam dimuqraadiyadeed, taasoo qarannimada aasaas u ah, dhibaatooyinka Soomaaliland ka soo wajaha dhinacyada siyaasadda, dhaqan dhaqaale, ciidan iyo bini'aadamnimo inay ahaayeen kuwa ay ka dhexleen midowgii Soomaaliya ay la midoobeen. Ugu dambeyntiina guddigu waxay soo jeediyeen maadaama ay dhici karto Muqdisho iyo Hargeysa inay isku dhacaan, ay midowga Afrika abuuraan wada hadallo ay labada dhinac xiriirkooda muhiimka kaga xaajoonayaan. Shafiic Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamaha Dahab Shiil ee dunida dacalladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa Telesom.